مدهين كما دردار من مربنو سياسات نوغم جرتو حكم نوغم جرو شرفي هيبت نوغم جرتو قف صومالي ووالالا إن لأفلقات دي أما الله عايو وح دان اون كلاينا يعيدان قدرسان يعيد وكل نوغم جرتو هنالو إلالي الدين هنالو إلالي الدلك هنالو إلالي هده يدقن كي أفكا إيو بحان كورا واحد صوبة نوصو وكي شيء inaan ku cilina caaytan iyo aflagaade iyo iskala saarsaarid iyo iskala qaybin iyo dawladdi caaydeeda lafteeda iyo maxan ku dhahay adeedii caaydoodi iyo deganadii wixii waxba ma reebin waxba ma reebin war ka xishooda kalmadda dadka kala qaybinaysa ka xishooda waxa cadawgaaga farax gelinayo ka xishooda waxa maxan ku iraadaay xoojinaya cadawgaaga iyo qaniinyada uu kugu hayo iyo gribka uu kugu hayo iyo waxa uu kula damacsan yahay waxa xoojinayo ka gaabso ka xisho labada maanta isku caaynayo idaacadda isu taagan bari marka isku horimaadaan habay is siinayaan war maxaa marka dadka adiga aad u fasahaadinay ninkaan aad habaa badsiinaysa colaadba uma qabtide maxaa dadka u fasahaadinay oo magac xun iyo qaabdarada iyo wejiga xun iyo sawirka xun aad u tusaysaa dadka samaad waalte ku shalay isdirsanay maanta dad iska horimaadeen habay is siinayaan waxa aan meeshaas intaas u joogay labadii sabeenada dhashana in la ii reebo tii aan keenana in la iga qaado nabadiina in la ii dhiibaan rabaa boqol ariya inta la isku soo daraa odagii loo keenaa layiri horta boqolkan ariya qaado nabadiina waa tana waa wadaayo qaado dibdaba u dhicmaysa war dadku dad saas oo xukama ah oo xikma leh حكمة أو محن كرا وناجة وحول بأهورة يا جوجي دتك السياسيين تاع شعبك الصومالي ملك سوجو صدرت سو وكيش البرلمان كلا وضع أقل كجرا حكومة دا كجرا الدولة قبلها دي جوجا دجانة دو كتر يا الله سو وكيش شيء حمان مقبان حمان كم أوجن خلاف كم أوجن علاد يدقال كم أوجن dalku golo wasiirow leh waligood ayba isqilaafsan oo kala tagay meedan arkinina madal oo lagu wada tashado oo dawladda dhexe iyo dawlad goboleedada ka dhexeeya subada intaasoo jeeray intaasoo shirayeen intaasoo go'aan soo saaray ayagoo inta isqilaafay kala tagay weli lama arag baarlamaana dalku leeyahay baarlamaanku waa dhisan yahay labadiisa aqalba waa shaqeeyaan baarlamaan inuu doodaa loo sameeyey dood waa ka dhex jiri kartaa laakiin ma kala tegin baarlamaanka waa wada joogaa waa shaqaynaya qaraaro gaaraya waa socdaa weliba toban jeeraan sheegnay baarlamaanka ugu fiicnaad dalka soomaaliya weliba jooga oo shaqadii ugu fiicnaad oo badnaad dalka qabtaa jooga dadka joogana waaye waxa qabtay kuraasta iyo miisaska baarlamaanka dhex yaala shaqada ma qaban xildhibaanadii lasoo wakiisho ummadda soomaaliyeed mathalay yaa qabtay shaqadaas wanaagsan baarlamaanku waa fiican yahay baarlamaanadii la soo maray kii ugu fiicnaay waa xukuumadda sidoo kale waa ma awadhoweed waad aragteen bandhigeedii labadii sano la soo dhaafay waxay ay qabatay xukuumadda ay soo bandhigaysay maanta dalku walaalayaal waa fiican yahay haddii shabaab la eryayay waa erinay waa sii wadnaa dagaalkiisii kamaanaan arin waa ku jirnaa wax qabad hadduu jiro dowlad goboleedyo weligood aan magaalooyin aan weligood wada yaroo hal kilomitro laami aan lahayn ayaa maanta intaasoo kilomitro laami a leh oo loo dhisay oo maxaan ku yihahdaa meelaan shalay nal ka shidnaa jirinaa maanta nal ka shidan yahay meel 17 sano iskuul aan laga furinaa maanta iskuul ka furan yahay meel 12 sano iyo 20 sano aan bar caafimaad oo maxaan ku yihahdaa caruurta lagu tallaalo aan lahayn maanta uu jiraa hadda xukuumaddan iyo baarlamaankan iyo dowladdan maanta jirtaa gaarsiisa aas si zaa'idiso gaarsiisa meelahaas fogfog oo dhan laba iskuma keeni karno dadkii mas-uuliyaddana saartay oo aan u jeedna inay baahan yihiin oo ay dhibaataysan yihiin oo tacliin ay rabaan oo caafimaad ay rabaan oo biyo ay rabaan oo maxaan ku yihahdaa amni iyo maxaan ku yihahdaa deganaanshii ay rabaan oo na soo wakiisho na yiri intaasaad dowladnimaa wakiil nooga tihiin dowladnimaduna waa intaas hanaloo ilaaliyo diinta hanaloo ilaaliyo dalka hanaloo ilaaliyo hidaha iyo dhaqanka iyo afka iyo maxaan kura waxa suuban noo soo wakiishay inaan ku celino caaytan iyo aflagaade iyo iskala saarsaarid iyo iskala qaybin iyo dowladdii caaydeeda lafteeda iyo maxaan kura adeedii caaydoodii iyo deganadii wixii waxba ma reebin waxba ma reebin war ka xishooda kalmadda dadka kala qaybinaysa ka xishooda waxa cadawgaaga farax gelinaayo ka xishooda
وحم حانكو إرادة حوجنا يا عدو قاعد يقني يد أقواها يقرب أقواها يوح كل دم عسيا وح حوجنا يا كجابس كحشو يا ليل أنت كلا وفي عنا الحمد لله وسوق كبنى وسوق كبنى واسع أنا وأنا سي كبنينا لكن هذا أنا سكون مشغول عن نجا يا فلقادين يا عايدة يا سنعيبك يا سبارد had bir labada maanta idaacad isku taageeray hada dadka Soomaalida inay midaysiin mid yiin dalil waxa labada maanta isku caaynayo idaacad isku taaga bir markay isku horimaadaan habay isseenayaan war maxa marka dadka adiga aad u fasaadinay ninkaan aad haba badseenaysa colaad uu ma qabtide maxa dadku u fasaadinay oo magac xun iyo qaab darada iyo wajiga xun iyo sawirka xun aad u tusaysa dadka Soomaadu waa tii ku shalay isdirsaray maanta dad isku horimaadeen habay isseenayaan waxaan leeyahay marka walaalayaal aan xiskeenna aan soo celinno xiskeenna aan soo celinno dalkeennu hada waa uu leeyahay shabaabaa haysto dowladaa usoo baxbaxsanayo oo qaaranka goosanayna dhahayo duruufo kale oo maxaan ku raadahayay ama abaarale ama fatahaadale ama wax kale lahaana haysto dhibaatooyinkii sharafta hada inuu geysteen buundooyinkii naga dumiyeen wadooyinkii naga qaribeen aan weli aanan u helin inaan maxuu aadisno colaad in la abaabulo dadka masalan dadku waxay soo qaadaan miyiga colaadda ka taagan colaadda miyiga ka taagan oo dhan magaalooyinka laga abaabulaa dadka miyiga wankii iyo ridii iyo saci iyo hashi ay lahaayeen inta suuqa kaansadaan qoryo iyo rasaas kuma gataan inta badan marmar waa qofku bugo ciil isbido xoolihiisu waa waa laakiin inta badan ma dhacdo magaalooyinkaana laga abaabulo billaa calaykum dadkeenna baadiyaha miyiga joogaay waxay naga sugayaan waa adeeg inaan u fidanno wanaag inaan u fidanno inaan ballaarino biyo wanaagsan ay cabbaan caafimaad ay helaan tacliin ay helaan maxaan ku yidhahdaa nolol cas ay galaan waa waxay naga sugayaan inaan isugu dhiibno rasaas iyo qoryo ma ah waxay mudnaan lahayd raacagta aan rasaas iyo qoryaha ku bixinayna kuwa kale inaan inta ku toogno ugu gelino aan siino dhaana raalli ahaada maxaa waa wax maadi ka halaabay halaha naqaata raalli ahaan intaan kuweyna aan qoryo iyo rasaas aan ugu gedi lahayn nabadda saas ku timaadaana waa midda waarta ninkii reer hebel alla hadli mayna lala heshiimaa ilaa hebel oo afka ku soo qaada kabtiisa inta la wada maanagaa saadna la dhihi karaababa inta la yiro yiri jooga kabta hadda afka ku qaadaso ma raali garoobaysaan ha isii kabta kabti markuu saa usii qaado qoladii kabta afka ku soo qaadatir inta ka hortimiday ka qabatay ay tiri bis raalli ahow colaadiina meeshaas ay ku dhammaatay xikmada yacnii dadka soomaalida qaarkeed dadkii hore iyo ninkii sabeynta inta soo watay reerkii u keenay laga qaban waayey sabeynti inuu isku sabeyn xiru rabay sabeyntii laga qaban waayey reerka banaankiisa geed ku yaalo degay sabeyntiina meesha ku xirtay reeraha subaxii ariga la deysanayo ku darsado war halii ilaaliyo sabeyntan halii haye halii ilaaliyo ku darso sabeyntii waa dhashay sabeyn kale dhashay sabeyn kale dhashay markay saddex sii marayaan yaa la suursadaaday war ninkaan ma tagaaye waana oday waayeela ma dili kare aan la fadhiisan waa loo tagay maxaa rabta halii halii keenu dhahay muxuu ahaaye sabeyntii sabeyntii saddexa loo keenay sabeyntaadu waa tan intaana iyadaa dhashay wuxuu yidhi waxaan rabaa u dhahay waxa aan meeshaas intaas u joogay labadii sabeynado dhashana in la ii reebo tii aan keenana in layga qaado nabadiina in la ii dhiibaan rabaa boqol ariha inta laysku soo daraa odagii loo keenay layidhi horta boqolkan ari qaado nabadiina waa tana waa wadaay qaado dibdaba u dhicmaysa war dadku dad saas oo xukama ah oo xikma leh xikma leh oo maxaan ku yidhahaa wanaagga wax walba u huuraya yaa joogay dadkii yaa nahaye aaway dadkii waa nagu jiraan waa buuxnaa laakiin maxay qabaan waa aamusan yihiin waa aamusan yihiin ama marka waa hadlaa leeyahay odo xumo reer hebel ah hadda xumaa wanaagii wax reer hebel ma anaga kuwa ka dhashaa lagaaba inay qabsadaan yiraahdeen see u dhahday annagaaba maxuu ahay warey aga tagay ma qabtiida nabadaan anugu socdaa nabadna waa rabaay waxaanad wadiin joojiye inuu yiraaho ou dhiirado yaa la kari laaya dadka soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee heybadda sharafta leh walaalayaal
كلمة دحون هل جوجيو كلمة دحون وحبا مطرطو حمانك آخر بال يا الدنيا بال سلسع لي كانتا نين سياسي أو تاغيري سين كما عايدة إي حمان تأتكو تاغيري سين كما قرب تاغن أذي كو كالتان مدهين كما دردار من مر ربنو سياسات نوغم جرتو حكم نغم جرو شرف هيبت نغم جرتو قف صومالي ولا إن لأفلقا ديه أما الله عايو وح دان أون كلاينا يعيدان أدرسان يعيد وكيل نوغا مجرتو إد وكيل نوغا مجرتو تا سبحان ربا عددك صومالي ملك سن جوغان كي وضاين إنو جوجيو كي مقلين كي وضاين هدو أركو إنو يراوري عدك جوجي انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه وحواري سيهي 12 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة